kama walwalaan waxa la soo dhaafay waxaa ka walwali kartaa markii aad dembi gashay Allah subxaanahu wa tacaala aad ka gashay, laakiin kama walwalaan waxa adduunka la soo dhaafay ee waxay ka fakaraan waxa ka horeeya. sabab assalaamu calaykum. maanta waxaan ka hadlaynaa 5 dhaqan oo aysan samaynin dadka aqliga badan. dadka aqliga badani waxaa jira dhaqamo aysan samaynin ama aan lagu aqoonin. ma aha markaan ku leeyahay dhaqamadan haddii aad samaysid waxaad tahay qof aan aqli lahayn, laakiin waxaan kuu sheegayaa haddii aadan samaynin 5tan dhaqan inaad tahay qof aqli badan. lambarka 1 waa xanta. dadka aqliga badani ma aha kuwa xanta yaqaana ama dadka isku xanta ma aha. xantu waa wax aan qofku ama hadal aan qofku raalli ka ahayn oo aad qof kale u sheegtid, ama waa qof kale ceebtiisa oo aad raadisid. dadka aqliga badani ma aha kuwo dadka ceebahooda raadiya. lambarka 2 waa inaad dareen liidnimo ah muujisid oo aad dhahdid qofkaas waxa ma samayn karo, waxa awood uma laha inuu samayn karo, oo aad qofka dareenkiisa liidid, ama aad dhahdid waxaas hebel ma qaban karo oo aad qofka dareenkiisa liidid. lambarka 3 waa inaad tiraahdid waxa waa inaan sameeyaa, waa inaan ganacsi galaa, waa inaan baabuur gataa, waa inaan siyaasad aan ka qayb galaa, waa inaan waxaas qabtaa. dadka aqliga badani ma aha kuwa dhaha waa inaan waxaas sameeyaa, waa kuwa hadaf leh iyo taargad ama ujeedo ku ekaada. lambarka 4 waa diidmo toos ah. waa inaad intuu qof wax kuu soo bandhigo ama qof uu wax kuu sheego inaad diidmo toos ah ka horkeentid oo aad dhahdid waxaan sidaas ma aha, oo adigu ra'yigaaga qofka aad ka dhaadhicisid. qofka aqliga badani markii ra'yi loo keeno diidmo toosa ma keeno ee qofka ra'yigiisu dhageystaa. maxaa adig kula quman, saas ma noqon kartaa ayuu weydiiyaa. dadka aqliga badani kama walwalaan waxa la soo dhaafay waxaa ka walwali kartaa markii aad dembi gashay Allah subxaanahu wa tacaala aad ka gashay, laakiin kama walwalaan waxa adduunka la soo dhaafay ee waxay ka fakaraan waxa ka horeeya. sababtoo ah dadka aqliga badani waa kuwo markii ay waxa ay intaysan samayn ka hor waa kuwo ka fiirsada ama in badan ka foojignaada.